Xiritaanka shayaadiinta ee bisha soonka iyo sidee la isu waafajinayaa dembiyada la sameynayo bishaas? Waxaa la isu waafajinayaa kow, horta dembiyada shayaadiinta keliya kama timaadee, naftaaduna way ku amartaa sharka iyo dunuubta way ka timaadaa. Soo ma qur-aanka ilaahay noogu sheegay ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii, naftaada xuntee kugu jirta sabab bay u tahay inay dembi ku geliso. Waa midda labaade, waxaa iyadana jira oon xidhxidhnayn shayaadiintii insiga. Waxaa la xidhxidhay waa shayaadiintii jinka, kuwii insiga ee xumaanta kuugu yeedhaya iyaguna waa sii daysan yihiin oo sababtay ka mid tahay. Waa midda saddexaad ee xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid a qaydayo, waxa la xidhxidhayo shayaadiin oo dhan ma ahee, waa maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee sii dhib badnaa ee bini aadamka baadiyeyntiisa aada ugu xeel dheeraa xariifiinta ku ahaa, kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwo yaryar laakiin dadka qaarkood ka adag baa soo hadhaya marka. Kii daciif ahaa oo dhan kuwo ka adag baa jooga. Marka shayaatiin oo dhan inaan la xidhxidhaynina, qaar la xidhayo qaar ka sii daran, riwaayaadka xadiidka qaar ka mid a saa ku qayday. Sidaas daraaddeed asbaabtaasoo iskaashati baa keeni karta, iyadoo ramadaan ay tahay, haddana inay dembiyada qaarkood dhacaan. Wallahu aclam.